محكمة جبل كمر ذو شحية ما أنت سر رسمية أوجد الجشيه جل دعوة يتكلجس أوجي صدق الصحفي وصدق هي طبعاً كي بشي أفراد لجس حري الدعوة ذي كذا عدد شل كوينة مجال ده هرجيسة قدومية محكمة جبل كمر ذو شح عبد قودا عبدي أو دعوة قاضي أي دقيستين مرجضة الله يو صدق ذا الصحفي وحنو دبو دقي الدعوة مده معلماء دينا عكله مركي دعود صو إلا تي وحور بهين تسوى ذكرى والله الله يأرك الصحفيين تسمالي لان سولتشا يقار كمدة مسؤولين تحسبي ذا معرض كسمالي لان أو كهلا دعذا الله يستصدح هذا الصحفي يهل كي دعود ذو مرة يسوع كسوب إحنا دقيس كفر دقي كواد دعود صحفيين تي بدلا بيش كدو حنا سمالي لان صدق هالسنوات waxay u nahay dal dimuqraadiya oo dastuurkiisu damaanad qaaday xurriyadaha aasaasiga ah ee muwaadiniintiisa waxa nasiib darro weyna madaxweynihii qaranka Soomaaliland golaha baarlamaanka maanta ka qudbadeenaya isagoo umada u sheegay inay u nahay dal dimuqraadiya dacwada halka ka socotaana waa dacwad caburina oo waxa weeye eedaha loo soo jeedinayo saxafiyiintaasina waxa weeyaan xeerkii ciqaabta guud ee lagu dhaqaayay dawladdi kacaanka ee waxa weeyaan dictatorka ahayd dastuurka Soomaaliland wuxuu sheegayaa qodobada aan la jaan qaadeynin xurriyadka aasaasiga ah iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland ay qaadatay inaan lagu dhaqaynin oo lagu ciqaabeynin muwaadiniinta reer Soomaaliland dacwada loo haystaana waa dacwad ciqaaba Soomaaliland waxaan weydiineynaa institutionka MMTV oo shaqeynaya sanad iyo 3 bilood oo cashuur bixiya oo haysta ruqsadii wasaaradii warfaafinta oo waliba wasiirka warfaafinta uu bishii shanaad ee sanadkii hore 2022 soo booqdo kormeer ku sameeyay xeer ilaalinta maanta ku oogeysa ee duna ay ka mid tahay institutionada doodaha lagu qabto ee la shaqeeya MMTV in sanad iyo 3 bilood kadib la yiraahdo institutionkaas sharci ma haysto sharci ma ma waxay tahay in la ciqaabo cid tiri ee shaqada uu qabanayay sanadkii 3 bilood waa sharci darro mise waxay tahay in institutionka lagu eedeeyo maanta institutionka bixiya cashuur bixiyaha taxpayerka ee haysta waxa weeyaan kii dawladda hoose ee haysta kii wasaaradda warfaafinta ee cashuur bixiyaha in maanta markii loo baahdo in la caburiyo saxaafadda oo la xiro institutionada xorta in la yiraahdo waa sharci darro soo macnaheedu maaha cashuur xaraan laga qaaday ha macnaheedu waa cashuur xaraan laga qaaday garsooruhu ee dhageysanayna waajib waxa ku ah inuu ciqaabo cidda MMTV ku tiri waa sharci darro wariyaashaas xidhan ee waxa weeyaan lagu xiray ee xeerka ciqaabta guud maanta loo adeegsanayo ee Soomaalilandna aynu dhaqan gelin kari la'aanahay xeerkii saxaafadda 27 ee golayaashu ay anshax ay golayaashu ansixiyeen ee baarlamaanka maray ee la faafiyey ee waxa weeyaan garyaqaanka guud faafiyey in la yiraahdo sharci maaho lagu dhaqimaayo saxaafaddii ee waxa lagu dhaqayaa xeerarkii siyaad bariya kacaankii Soomaaliland bay ceeb ku tahay xurriyadul qowlka ceeb ku tahay waxaanay muujinaysaa inaynaan dimuqraadiyadeenu sheegana diyaar u ahayn waxaan ugu baaqaynaa cid kasto dibadda ka reexaysa oo danaynaysa dacwadaniba inay Soomaaliland bar madow ku noqon doonto oy noqon doontana boo ku taala dimuqraadiyadeena go'aanka saxafiyiinta laga gaaro xogogaal baan waanu ka qayb gala danayaalla waanu ka nahay waxaanan rajaynaynaa in cadaaladdu guuleysato cid kasto cadaalad darro wadaala ay guuldaraysan doonto fadhigii dacwadda ee saddexdii saxufi ee dhageysigoodii ayaa maanta bilaabmay soolta ahaan waanu ku sugnayn goobta xubnihii boorka intoodii badnayd iyo guddoomiyihiiba dhageysiga dacwaddaas oo saaka sagaalkiis waxnimo maxkamadda gobolka ka bilaabatay ayaanu ku sugnayn waxaanu rajaynaynaa fadhi dambe loo ballamay arbacada haddii alla idan ka dhigo waxaanu rajaynaynaa haddii alla idan ka dhigo in waanu rajaynaynaa in garsoorka dacwadaas ay ku dhammaan doonto si wanaagsan oo wariyaashaasi ay heli doonaan xurriyadoodii si buuxda insha allahu tacaala arrintaasaanu aad u rajaynaynaa oo ugu rajo weynahay maantana saasay ay ku soo xirantay dacwadii aad iyo aad baa mahadsantihiin xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga ee CBA TV hargeysa